kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay halkani waa Ilaysa TV oo alaabaan idin ka soo gudbina barnaamijyo kala duwan warka dabadii gabi ahaan baa barnaamijka Ilaysa TV caawisnimadan caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa xisada colaadeed ee ka aloosan galbeedka gobolka City waxaana waraysi aan idin ka haynaa siyaasiga ruucadaaga ah ee aadan allaale marka hore ku soo dhawaada qodobada warka Ilaysa TV ugu doorka roona iyada oo ay maleeshiyaadka maamulka canfartu wali dhibaato xoog leh ku hayaan shacabka ku dhaqan deegaamadii sida sharci darrada ah loogu wareejiyay ee galbeedka gobolka City ayaa sidoo kalena qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalooyinka gobolka City waxa ay wadaan mudaharaad ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan xadgudubka iyo xasuuqa lagu hayo dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka City oo si sharci darro loogu wareejiyay maamulka canfarta guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee gobolka City ayaa waxa ka socda tacsi iyo waliba isu soo baxyo muruga xambaarsan oo shacabku ay ku muujinayaan sida ay uga tiiraysan yihiin xasuuqa iyo waliba xadgudubkii joogtada ahaa ee ay maleeshiyaadka maamulka canfartu ka geysteen maalmihii la soo dhaafay deegaamada Dalehelay iyo Dhuunyar iyo sidoo kale degmada Cadaytu halkaasi oo dad badan oo shacaba ay ku xasuuqeen ciidamada militariga Itoobiya ayaa dhankooda lagu eedeeyay in ay garab taagan yihiin maleeshiyaadka maamulka canfarta ee xasuuqa iyo waliba dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka City waxaana warku sheegaya in maleeshiyaadka maamulka canfartu ay taageero buuxda oo hiil iyo hooba ka helayaan ciidamada militariga ee ku sugan goobaha ay dagaaladu ka socdaan madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socda dawladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa waxa magaalada Diridhabe ay galinkii dambe ee maalinnimadii shalay iyaguna u tageen sidii loo joojin lahaa ama ugu yaraan baa loo dejin lahaa xisada colaadeed ee ka aloosan gobolka City waxaana ay la kulmeen mas'uuliyiintaasi ugaaska guud ee Soomaaliyeed ugaas Mustafa iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta iyo waliba waxgaradka magaalada Diridhabe kuwaasi oo ay kala hadleen sidii xaaladda loo dejin lahaa loona furi lahaa jidadka ay xidhaan dadka shacabka ah ee gadoodsan shacabka ku dhaqan magaalooyinka Dawanle iyo Aysha iyo sidoo kale deegaamada uu maralaamiga dheer ee xiriiriya Itoobiya iyo Djibouti oo iyagu gabi ahaanba maalinnimadii shalay ahayd xidhay laamigaasi dheer oo ah halbowlaha dalka Itoobiya uu mara ganacsiga u badan ayaa iyagu ugu dambeyntii waxa ay fureen jidkaasi galinkii hore ee maanta kadib markii ay odayaasha iyo waliba hogaamiyayaasha dhaqanku ay la hadleen dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada cadhaysan waxaana madaxda dawladda deegaanka Soomaalidu ay ballan qaadeen in ay soo dhicin doonaan xaqqa shacabka Soomaaliyeed iyo waliba deegaamada lagu wareejiyay maamulka canfarta kuwaasi oo dhibaato xoog leh ku haya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan aagaasi dhinaca iyo magaalada Addis Ababa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa maanta kulan u la yeeshay in ka badan 60 safiir oo dalka Itoobiya dalalka caalamka u kala fadhiya waxa uu kaga hadlay arrimaha xasaasiya Abiy Ahmed waxa uu sheegay in dawladda dhexe ee dalka Itoobiya ay awood u leedahay in ay curyaamiso kililada ama maamul goboleedyada hoostaga maamulka Addis Ababa waxaana uu sheegay in maamul kasta oo isku daya in uu san ka taago in dawladdiisu ay si fudud u curyaamin karto iyada oo aan dagaal ku qaadin Abiy waxa uu sheegay in kililada ay ku filan tahay oo kaliya in ay ka joojiyaan lacagaha dhaqaalaha ah ee ay ku kabaan iyo sidoo kale in ay dhahaan iska bixiya kharashaadka macallimiinta jaamacadda iyo sidoo kale ardayda jaamacadda wax ka barata waxaana hadalkani ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu muuqda mid uu ugu hanjabayo amaba goodis cad oo ku socda qaar kamid ah dawladaha ama maamulada ka tirsan maamulka Addis Ababa kuwaasi oo khilaaf ba'ani uu kala dhaxeeyo maamulka Addis Ababa ma uuna soo hadal qaadin hal maamul balse waxa uu sheegay in ay lama huraan tahay in maamulada kililadu ay si rasmi ah ula shaqeeyaan
dowladda dhexe si ay u helaan dhaqaalaha iyo waliba taageerada ay u baahan yihiin waxaana uu si jees u yiri ma jiro hal kilil oo maanta ka gu'i kara Itoobiya ama ba noqon kara dowladda si gooni ah u taagan maadaama ayna taasi dhici karin dhaqaalaha aanay isku filayn waa in ay xiriir wanaagsan la yeeshaan dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya si ay u helaan caawimaadooda dhinaca kale ururka TPLF ayaa ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waxa ay ku eedeeyeen in uu qayb ka yahay xasilooni darrida iyo waliba khilaafka ka dhex jira qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya shirkii guddiga fulinta ee xisbiga EPRDF ee hay'adda dalka Itoobiya oo maalinkii labaad ka socda magaalada Addis Ababa ay kooxda TPLF sheegtay in aanay jirin sabab ay oromadu u marorsato guud ahaanba hoggaanka iyo talada dalka iyada oo isbahaysigii EPRDF uu dhisan yahay taasina ay keenayso kala shaki iyo waliba iska horimaad ku yimaada hanaankii dawliga ahaa ee dalka Itoobiya ka jiray si loo xoojiyo ay yiraahdeen wada shaqaynta iyo isaaminaadda waa in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ka tanaasulo dhammaan ficilada keeni kara kala shakiga iyo sidoo kale khilaaf ka dhexdhasha qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya kooxda TPLF iyo waliba kooxaha kale ee ku midaysan isbahaysiga EPRDF ayaa waxa ay ahaayeen in dhawaalaba kuwa aanay ka dhaxaynin wax wada shaqayna kadib markii uu talada dalkaasi Itoobiya la wareegay Abiy Ahmed waxaana jiray xurguf iyo waliba colaad siyaasadeed oo ka dhaxaloosantay afarta urur ee ku bahoobay isbahaysiga EPRDF ee talada dalka Itoobiya gacanta ku haya akhyaarta hawada nagala socotay qodobadii ugu doorka roona warka Ilaysa TV caawisnimadan caawa intaasi ayuu naga dhan yahay saddexdii bilood ee ugu dambeysay waxa galbeedka gobolka City ka taagnaa xiisad colaadeed oo u dhaxaysa shacabka ku dhaqana deegaamadii saddexda ahaa ee sida sharci darrada loogu wareejiyay maamulka Canfarta iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqana deegaamadaasi shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqana deegaamadii saddexda ahaa ama saddexdii degmo ee sida qeyru mas'uulimada loogu wareejiyay maamulka Canfarta ayaa waxa ay ka dhidhiyeen dhibaatada iyo waliba xadgudubyada joogtada ah ee ay maleeshiyaadka maamulka Canfarta ku hayaan waxaana tan iyo bishii December ee sanadii 2018 ka socday iska horimaadyo uu dhiig badan ku daatay oo ka dhacayay degmooyinka Cadaytu, Cundhufu, Gadmalu iyo waliba deegaamada ku xeeran
shacabka ku dhaqan gobolada ama deegaamada galbeedka gobolka City ayaa waxa ay muujiyeen geesinimo xad dhaaf ah kadib markii ay si adag isaga difaaceen weerarada iyo waliba gabood falladii ay maleeshiyaadka liyu booliska ee maamulka canfartu ku hayeen iyaga oo aan dhanna taageero ka helin hagardaamada ciidamada militariga dawladda Itoobiya ayaa iyaguna waxa qayb ay ka ahaayeen dhibaatooyinka lagu hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada galbeedka gobolka City waxay xaaladu socotaba ugu dambeyntii waxa dagaal kharaari uu ka qarxay maalin ka hor degmada ama deegaanka loo yaqaan dan la helay halkaasi oo dagaal culus oo dhex maray ciidamada liyu booliska ee maamulka canfarta iyo shacabka Soomaaliyeed ugu dambeyntii ay guushu ku raacday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqanaagaasi waxaana khasaare lixaad leh oo aanay ka soo kabanaynin la gaarsiiyay maleeshiyaadkii maamulka canfarta kuwaasi oo gebi ahaanba laga caydiyay degmada dan la helay iyo deegaamada ku xeeran maleeshiyaadka maamulka canfarta ayaa sidoo kale waxa dhibaatooyin ay ka geysteen dadna ay ku laayeen degmada Cadaytu iyo sidoo kale deegaanka Dhuunyar halkaasi oo shacabka Soomaaliyeedna ay si geesinimo ku jirtay isaga difaaceen haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmooyinka kale ee gobolka City ayaa iyagu dhankooda waxa ay dhigeen kacdoon ballaaran oo cadha xambaarsan oo ay kaga soo horjeedaan xasuuqa bahalnimada ah ee maleeshiyaadka abaabulan ee maamulka canfartu ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee aan hubaysnayn ee ku dhaqan deegaamada galbeedka gobolka City dhammaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka City ilaa iyo tuulooyinka gobolka City ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa ka dhacay banaanbaxyo nabadeed oo shacabku ay dareenkooda ku cabirayeen magaalada Diridhabe ee ugu weyn guud ahaanba wadanka Ogaadeenaya ayaa sidoo kale waxa lagu qabtay tacsiih amaba isu soo bax muruga xambaarsan oo shacabku ay ku cabirayaan aragtidooda diidmada xambaarsan ee ay kaga soo horjeedaan weerarada gardarrada ah ee maamulka canfartu uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka City guud ahaanba xaaladda gobolka City ayaa gashay marxalad cusub oo aan la saadaalin karin waxaana shacabku ay xidheen laamiga dheer ee xiriiriya Itoobiya iyo Djibouti kaasi oo Itoobiya uu umar ganacsiga ka yimaada dhinaca dalka Djibouti oo boqolkiiba 90 ay dekada Djibouti wax uga soo dagaan wafdi ka socda dawladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socota dawladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Itoobiya ayaa iyaguna magaalada Diridhabe waxa ay gaareen galinkii dambe ee shalay waxaana ay la kulmeen waxgaradka iyo sidoo kale ugaas Mustafa iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Diridhabe kuwaas oo ay kala hadlayeen sidii xaaladda loo dajin lahaa haddaba guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaamada iyo magaalooyinka kala duwan ee gobolka City mudaharaadyada iyo waliba isu soo baxyadii ay dhigeen qaar kamid ah ayaana jeclahay in aan idinku duwo kuwaasi oo shacabku ay ku cabirayaan dareenkooda diidmada xambaarsan ee ay ugu hiilinayaan walaalahooda Soomaaliyeed ee maleeshiyaadka maamulka canfartu ay xasuuqa joogtada ah ku hayaan ee daawasho wanaagsan
تعسلة بحية تعسلة بحية وأني والله ما وحاضيسه بحية تعسلة وحافظها المشكلة دير دبا وموجنيا dareenkooda murugada leh ay ka qaban walaalahooda ay carruurta xasuuqday waxa ay gooyeen jidka waxa ay fariisteen dariiqa oo taasi waxa ay midday ciidanka makalakiyaaga iyo ciidanka arbaabatayga waxba may samaynin way iska laabmeen waxaana xidhan min dawalle ilaa iyo halka aan joogno iminka intii ka dhaxaysa calaa magaalo ay u xidhan tahay barnaamij nabadeed lagaga soo horjeedo xasuuqa ka dhacaya cundufiya cadayta ayay leeyihiin cundufiya cadayta annaka le baydhan iyo garba ciise soomaalida iska leh tan iyo magaaladii يا مدحوينها فدرالك أبيل ليدا هذا مركي وصوف ولا وجلاي عيدهم لقصتي وحنا رئيسين إننا دوكوينه وهادو الصومالي عديتي يا عندفو يا قربعي سمعنا ليدا هذا ما ينهي الصومالي يدينه هذا رئيسين إننا واستخدم بقى وقع في ودولة دكتورين هاي ترينيسي أي استخدم بتوقع قارب متى عنفرتك قاربتي وقبل الشيء دولك الصومالي لا يقبل هذا كذا دوينا الدولة waxaa kale oo loo geysiinaynaa inaan annagu degannahay dhammaan dhuumaha Itoobiya oo dhan ay wax u soo maraan haddii arkaano oo Itoobiya ku kaanana inay Itoobiya dambi jireen baan ogeysiinaynaa haddii ay ka qaadi waayaan tallaabo sida xeedka lagu leynayo ee dawladuna ay garabka siinayso haddii tallaabo laga qaadi waayaan in Itoobiya hadda tala kala furno oo lagu kala tago meesha ayaan ku gaaraynaa anagu waxaan baa ku diraynaa dawladdeena baa ku diraynaa caalamka aan baa ku diraynaa dawlad deegaanka Soomaalida aan baa ku diraynaa dhibaatadaasi imikay hor leedahay in wax laga qabto imika wax laga qabta ay leedahay in laga qabto haddii laga qaban waayo dhammaan baa anagu waxaan ballan ku qaadaynaa inaan jaaka galay waxa la waxaan samayn karnaa inaan samaynayo dhimashada waan naqaanaa noloshana waan naqaanaa bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa Rooda Daagadoode waxaan ka tirsanahay shacabka reer City waxaan si xoog ah aanu cambaaraynayaa in dawladdan canfarta dawlad deegaanka canfarta oo si xun u gumaadaya dadkeena oo dhiigooga dhulka ku qubaayo iyaga oo magac dawladeed sheeganaya oo awoodii dawladnimo ku faanaya ayay shacab rayada oo awood aan lahayn oo maxadanay xoolo dhaqato oo reer baadiya oo tamar aan lahayn hubkooga ku gumaadayaan taasina cadaaladda kuma jirto
in waxa kale toon maxaadaanay si aad iyo aad aan cambaaraynaya anagu dawladda federaal dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya aad baan u dhaliilayaa cambaaraynaya waxa aan u dhaliilayo canfar iyada naga daran sababta ay nooga daran tahay meesha uu shalay toole dadkeenu uu aadka ugu dhamaaday aadka loogu xasuuqay waa dan la helana waxay ka tirsan tahay gobolka city maadaama ay ka tirsan tahay la garta waa man garanayba tani canfarta cundhufiya cadeyti iyo gadmal waa man garanayba oo deegaanka le hoos tagaysa mas'uuliyadooda ma hayaan balse tani shalay toole gobolka maxadanay dan la helay ka dhacday dadkeena dukaanada lagu gubay dadkeena maxadanay qoryaha lagu gumaaday sida xun loo galay ilaahay mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida ayuu qabsanay oo ugu horeeyay madaxweynaha Mustafa Cagjar ku xiga aadan farax dhamaan mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida oo dhan ayaa la qabsanaya shacabka shalay toole sida xaq darrada loo dilay ee dhiigooga loogu yaaciyay maatiba la dilay hantiba burburtay hanti waxba ma la heli karaa laakiin naf bil aadan lama heli karo annaga halka qof naga dhintay xataa kama maarno iyada oo 20 iyo 30 naga dhimatay iska daayay dawladda federaalka Itoobiya haday sida ugu dhaqsaha badan ay uga soo gali waydo annaga waxaan la yiraahdaa ciisana la yiraahdaa Soomaalinimada ma rabna anagu mar wala Soomaali dhibaato ku dhacdo lambar 1 baan nahay dadka ugu horeeya difaaca ee soo baxay Soomaalinimada dhabar u leeban nahay sababta maalinta annaga dhibaatada ay nagu dhacdo ee dadkeena la xasuuqay la gumaaday sababta Soomaalinimada soo garab joogsan wada maxay tahay Soomaali ma nihin saacada laga bilaabo annaga ciisana la yiraahdaa ciisa hadaan caanaheena naga badan waan isku filanahay oo waan kala badan nahay waanan iska dhicinayna cadow walaana soo galana taariikhda hore noo qortay oo noo xustay maantana taariikhda ayaa na xusi doonta insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo cadawgu nooca leeyahay noocu doon haduu ahaade waxa aan khaasatan fariin aan u dirayaa beesha ciise weyna meel kasta caalamka ka joogan soo gurmada waa dadkiina waxa la xasuuqay waa dadkiina waxa la dilay waa dadkiina waxa inta la sheeganay dawladnimo lagu miiray dawladnimo lagu dilayo war annaga dagaal iyo hub iyo gumac waan naqaana dhulkan aad arkay sida inta la eeg hub baa lagu riday maantana maxaa nooga baa inaan ridano waa dhalinyaro dhulka ka kaca fadhiga ka kaca intii fadhiday kaca intii jiiftay fadhiista dhulkeena haan dhacsano dhiigeena cilada ku qulqulay maatideena cilada balanbalaysa dadkeena dhaxanta cilada ku dishay ee barakacaya haan u gurmad iyo gargaar ciisa annaga isku Soomaali ha noo tirinina tu dawlad deegaana iyo tu kale to caalamka meel kasta ka joogan ba Soomaali ha noo tirinina Soomaalinimada Soomaaliya waa niideena baan leenahay balse ciisa dhaxda xidharag iyo dumar yaan loo kala xarin dawladda federaalkuna hadii ay arrinkan isbedel ka keeni waydo anagu waan kacnay sida aan ku kacnay baan ku taaganahay hadii ay isbedel ay ka keeni waydo arrinkan ay maxaadaanay ay sida ugu dhaqsiyaha badan u kala dhaxgali waydo anagu waan kacnaa ma fadhiisanayna jabhad baan markii hore nagu tilmaamaysan tu dhabaan noqonayna waana la ismarin wabillahi tawfiiq waan ka baxay dhinaca kale jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya ayaa bayaan culus oo ay soo saartay waxa ay ku cambaaraysay weerarada iyo gaboodfalada joogtada ah ee ay maamulka canfarta maleeshiyaadkoodu ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee sida sharci darrada loogu wareejiyay iyo deegaamadooda waxaana bayaankani ka soo baxay jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya loogaga digay maamulka canfartu in ay sii wadaan xasuuqa iyo gaboodfalada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya dawladda federaalka ah ee dalka Itoobiya waxa ay ugu baaqday in ay qaadato door dhexdhexaadnimo ah aanay si rasmi ah oo farageliso dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka City oo bilihii la soo dhaafayba
ay maleeshiyaadka maamulka canfartu ku hayeen xasuuq iyo gaboodfallo kala duwan oo ka dhan ah dadka birimageydada ah saaxiibkay maxamuud sheekh cali ayaa isagu inoo soo koobaya bayaankaasi ay jawxo ka soo saartay gaboodfallada iyo xasuuqa lagu hayo shacabka ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka City oo si sharci darro ah loogu wareejiyay maamulka canfarta maleeshiyada maamulka canfarta ayaa 18 qof oo rayida ku xasuuqay gobolka City ee deegaanka Soomaalida marka ay taariikhdu ahayd 15 bishan aynu ku jirnay January 2019 12 kamid ah dadka la laayay waxa lagu dilay meesha lagu magacaabo dan la helay afar kalena waxa lagu dilay Cadeyta laba kalena waxa lagu dilay wadada isku xidha Addis Ababa iyo Djibouti ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga ONLF maamulkii cadaadiska ku dhisnaa ee TPLF hormuudka ka ahayd ayaa bishii Sebtembar ee sanadkii 2014 ku wareejiyay maamulka canfarta tuulooyinka lagu kala magacaabo Cadeyta Cundufa iyo Garbaciise isagoo ka duulaya dana siyaasadeed isla markaasna aan wax afti ah ka qaadin dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku nool laga soo bilaabo xilligaasi xaaladdu aad ay u kacsanayd inkastoo isku dhacyo badani aysan dhicin hase ahaatee markii uu dhacay taliskii hore ee TPLF waxay dadka Soomaaliyeed bilaabeen inay xuquuqdooda ku raadsadaan hab nabadgelyo 6 bilood ka hor maleeshiyaadka canfarta ee liyo haylaha loo yaqaan waxay deegaankaasi ku dileen 8 qof oo Soomaali ah oo kamid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanayay banaanbaxyo lagaga cabanayay xadgudubyada loo geystay dadka Soomaaliyeed ee ujeedada ka dambaysa ay tahay in guryahooda laga qaxiyo dhibaatooyinkaasi kadib waxaa la diyaariyay guddi xaqiiqo raadis ah oo ka kooban dawladda federaalka dalka Itoobiya iyo labada maamul ee deegaanada Soomaalida iyo canfarta waxaana guddigaasi loogu talagalay inuu tago deegaanada muranku ka taagan yahay si go'aankan looga hortago waxay maleeshiyaadka maamulka canfartu qaadeen weeraro cusub oo shacab Soomaaliyeed lagu xasuuqay xisbiga ONLF waxay si adag u cambaareynayaan xasuuqa ay maleeshiyaadka canfartu u geysanayaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed waxayna ku baaqayaan in weerarada la joojiyo oo dhibaatada taagan lagu xalliyo wada hadal iyo hab sharciga waafaqsan ONLF waxay sidoo kale dawladda federaalka Itoobiya ugu baaqaysaa inay qaado tallaabo wax ku ool ah oo colaadaha lagu soo afjarayo ugu dambeyntii waxay ONLF ka codsanaysaa dadka Soomaaliyeed inay dulqaad muujiyaan isla markaasna ay adeegsadaan dhammaan wadooyinka sharciga iyo dhaqan ee suurtagalka ah si khilaafkan xal loogu helo weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii aynu ku soo qaadanaynay xiisada iyo xasalada colaadeed ee ka aloosan galbeedka gobolka City gaar ahaan deegaamada sida sharci darrada loogu wareejiyay maamulka canfarta haddaba siyaasi aadan allaale oo kamid ah ruug cadayaasha siyaasadeed ee dawladda deegaanka Soomaalida oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ayaanu goor dhaweyd oo galabta ah khadka taleefanka ku tiigsanay waxaana mudane aadan allaale uu si kulul uga hadlay kana warbixiyay guud ahaanba xaaladda galbeedka gobolka City ay haatan ku sugan tahay marxaladihii ay soo martay barnaamijka wareysyada LS TV ayaanan ku wareysanay ku soo dhawaada waa khiyaarta hawada nagala socotay sida ay noogsoonnahay baa waxa bishii ugu dambeysay sanadii 2018 ilaa maalinka maanta ka taagan deegaamada galbeedka gobolka City weeraro iyo waliba dhibaatooyin ay ciidamada maamulka canfartu ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamadaasi sida sharci darrada loogu wareejiyay maamulka canfarta ilaa iyo haatan dawladda federaalka ah ama dawladda dhexe ee Itoobiya ayaan wax ku filan ka qabanin waxaana jirta cabasho xoog leh oo shacabka deegaanku ay ka muujinayaan ciidamada militariga oo ay sheegeen in ay la safanayaan markaste oo laga itaalroonaado ciidamada maamulka canfarta ayna dhibaatooyin u geysanayaan shacabka haddaba si aanu arrimahaasi wax uga ogaano ayaa khadka taleefanka magaalada Diridhabe waxaanu ku tiigsanay siyaasi aadan allaale oo kamid ah hogaaminta siyaasadeed ee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka City iyo magaalada Diridhabe mudane aadan wadi maqlaysaa baan filayaa waan ku maqlayaa
bal hadda nooga waran xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaamada shalay ilaa iyo daraad ilaa iyo bishii ugu dambeysay sanadkii la soo dhaafay ay dhibaatooyinku ka socdeen xagee wax marayaan galabta meeshay wax marayaan horta waa dhamaysay warka oo waxa weeyaan deegaamadaas oo dhul ballaarana waxaa ku dhool ummad Soomaaliyeed oo gaaraysa 450 ilaa 500 oo kun oo dad ku nool dadku waxay moodaan marka laga hadlayo inay tahay cadaytu cundufo galmud maaha kuwaas waa magaalooyin laakiin magaalooyinkaas waxaa ku xeeran oo ay ka tirsan yihiin deegaan weyn oo ballaaran oo wax lagu tilmaami karo hal zone ama laba zone dhinaca Soomaalida noqon kara dadkaas waxaa lagu daray 4 sano ka hor baa lagu daray deegaanka Cafarta iyadoo sharcigii Itoobiya aanan loo eegin waan ka hadalnay waan ka dacwoonay 4 sano waan qaylinay cidda dhageysatana waan weynay dibta dadka lagu hayayna aad bay u ballaarnayd waxa lagu sameeyay xoolo laga boodo xarig dad la xidho oo lacag lagu soo furto dibtu intaas ahayd iyo dil baa u raacsanaa marka sida imika aad sheegtay muddadan dambe ummadii way ka badatay dibtii way ka badatay isbedelkan iyo reformyadan Itoobiya ka socdana waa iniga og dadku dee way kaceen Cafari lama degana waa nin laga maamulayo meel dheer laga maamulayo waxa weeyaan qof xulug ku maamulayo inaad isku meel ahaataan waa mil kiiloomitir dheer laga maamulayo dee dadku waxay yiraahdeen anagu dib baan haysataa Cafarna manihin Soomaalida nahay wadankeygii baan doonaynaa inaan deegaankeygii kamid ahaano horumar la'aan iyo dhibaato iyo haraad iyo waxbarasho la'aan iyo caafimaad darro iyo 4 sanada aan la muquuranay sidaasay dadku ku banaan baxeen dabadeed waxaa la keenay niman maadartay liu police ayaa la dul dejiyay 3 magaalo oo xoog dadkii la leeyahay maadartay kalaamba calankii Cafartii daadijiseen kii Soomaaliga shubteen maadartay dib u dhiga kii Cafartii dib u saara dagaalada lagu qaaday dhimasho muddadan dambaba dhimasho badan iyo dagaalo badan baa dhacay dhimashada iyo dagaalada badan ee dhacay khasaaro weyn bay gaarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed halka ku nool waa ciidan Cafareed waa liu booliiskii Cafarta waxa la dagaalamaya dad shacaba wallahi dadkii shacabkii geesinimo way muujiyeen oo intay kareen way iska difaaceen laakiin ciidan adaysan oo ku haysto kharashaysto wax kasta haysta iyo dad shacab isku itaal kulli noqon maayaan waan gartay bal hadda khasaaraha maxaa dhimasho ah markii la isku soo aruuriyo meelihii dagaalada ugu dambeeyay ay ka dhaceen sida dal la helay oo kale dhuun yar oo kale maalmahan waxaa ka jiray dagaalada ka jiray weeraradu way socdeen ciidankii militariguna way yimaadeen bal hadda si guud khasaaraha markaad isugu soo aruuriso maxaad ku tilmaami kartaa wallahi khasaaraha meesha dal la helay leeyahay waxaa ku dhintay 12 qof cadaytu waxaa lagu ku dhintay 6 qof ما دركتي ملكنا بدن أو يجرب خسارة عن الأوجين أو المانتو أوجاني باجرة ملك حدود باجر بتأكد أو الله يراه الدجمة قبله كترسن يا هذا ساك اللي سوشيجي أفرق فينا هل كان يعفرت أضد ولو يشكل الجو أي كل شيء مركا دجال كأودر روح ودعي درات ودعي وإحنا خدعي الدل هنا إذا ماذا يتوبيا ويأركيين ويكون وضين كما يقبل dadku in daara waxay lahaayeen war ciidanka lagu jooga inaga ma dhex fadhiye dib looga celiya iyo maaragtay anagu ciidan weeyaan dib uma celin karno dadka way soo weerar weyn bay soo qaadeen dara dagaaladii bay qabsadeen way gubeen dadku wixii ay kariyeen way iska difaaceen 12 qof halkaas ay ku dhimatay markii halkaas ku dhimatay gurmadkii
maadartay agagaarka ayaa soo gaadhay markuu gurmadkii uu soo gaadhay saacado dabadeed 3 saaco 4 saaco dabadeed yaa handaradee dagaalkii dib la iskugu qaaday nimankii waa la jebiyey aadna waa u dhinteen ilaa 30 wax ka badan baa dhintay dhowr iyo 20 magaaladii ban la helay gudaheegii baa lagu dhex dilay ay qaysanayeen ay boorayeen oo meydkii ilaa shalay ilaa maanta inbaa taalla oo weli la qaadin wakaa oo horta khasaaraha weyn baa dhacay sidaana uu dhacay xilligaa waa ciidan dawladeed waxa shacabka soo weeraraya waan gartay waxaa jiray toddobaadyadii lasoo dhaafay shir ka socday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka oo looga arrinsanayay masiirka saddexdaasi degmo bal hadda shirkaasi waxaa dhinaca Soomaalida u matalayay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Canfartana sidoo kale dawladda dhexe wasaaradda nabadgelyada ayaa iyaduna meesha fadhiday oo dhexdhexaad u ahayd maxaad kala socotaan waxyaabaha ka soo baxay waxaan ognahay horta wasaaradda maadartay nabadgelyada iyo House of Federationkada shacabka deegaankaasi annagoo la soconna iyaan dee adsaaba ay dacwado dhigeen oo dhibtan lagu hayaa laga qeyliyey oo dabadeed waa kuwa maadartay xafiiska salaam leeyahay uu u yeeray sidaad sheegaysid labadii dawladood tii Cafarta iyo tii Soomaalidaba marka la soo fariistay dad waxa weeye Soomaalidu waxay tiri maadartay annagu sharci darraan ognahay in halkaa loogu daray dadka inkastoo sharci darro halkaa loogu daray handana wax yar oo xaquuq yar oo loo sameeyay lahaa oo 11 qodob laga dhigay ayaa meesha jirtay 11kii qodob hal qodobna lagama qaban waxba bay Soomaalidu tiri marka dadka ma wadi karaan ciidankan haystay liyu booliiska xoogga ku haysta hal laga qaado yeyde Soomaalidu tiri dadkaana hal la weydiiyo meeshay doonayaan inay raaci karaan oo xaquuqdooda hal la dhowro afartuna waxay ku walducootay annaga maamulkii hore yaa khalad kaa sameeyey oo waxba qaban waayo iminkaa wax qabanaynaa laakiin deegaan annagu aan leenahay oo maadartay annagu aan maamulno kolkaa ma sii daynayno bay yidhaahdeen bay ahayd xilligaa waxaa labadii marka la wada dhegaystay ayaa loo yeedhay degmooyinkii labada dhinac jaarka ahaa ee dhinaca Soomaalida iyo dhinaca Cafarta go-aan baa la gaadhay laleeyahay guddi 3 geesood la sameeyo maadartay Cafar iyo Soomaali iyo dawladda dhexe dhulkii hal la tago lii booliiskan dhulka soo weerarka ayana laga qaado dhulkii hal la tago dadkana la soo arko xaaladdu waxay tahay isay dadku wuxuu doonayaan la soo dhageystaan marka shirka u dambeeyay jumcihii markii la dhaafay uu dhacay maadartay markii loo baxay meeshii sabtidii Cafartu waa qadeed waxay ogtahay dhulka inay dadka ka deganeen ay waxba ku lahayn marka ay ogtahay inay waxba ku lahayn beeshaana ay ku fashilmayso waa dariiqii Itoobiya xidada kasoo bilow xuduudda Djibouti ilaa Awaash waa wadooyinkii xiday wada tareereed wax kasta xiday marka dadkaasi waxay sidaa u sameeyeen sidii meeshii loo tegin loo soo arag conditionada way dhigeen maadartay shuruudana way dhigeen oo leeyihiin maadartay annaga haddii deegaankaygaas lii booliiska lagama qaadi karo dhulkayagii waxyaabo badan bay ka hadleen xaaladdu sidaa bay ahayd xaaladdu marka halkaa ay marayso guddidii meeshii ma tegin guddidii Soomaaliya halkii way ku hadhay labadii guddiyada kalena annaga dhulka soo furayna way israaceen adoo iminka calaa kulli xaal wadadii hal la furee maadartay nabadgelyadii waxba lagama qaban waa kan dagaalka weyn ee kalena uu dhacay ay dawladda Itoobiya u tahay waxaad moodaa ciidamada Itoobiyada garab siin bay inta badan sameeyaan
marka la dagaalana ay Soomaalidu gacan roon tahayna maadartay degdeg u kala joojin marka Soomaalida laga gacan roon yahay arkaanna way ku siideen oo in maadartay meesha laga raray rabtay xilliga meesha annagu waxaan warkaynaa dawladda Itoobiya waxay wax uga qaban weyday ciidamada u deynayso ciidamada kalena u joogaan ujeedda cad baa meesha jirta ummadda Soomaaliyeed illa waxaa la doonayaa la boqorro dhulkooda laga saaro waayo aqligoodu wuxuu noqday waxay moodayaan wadadaas oo qura uun in dhulka Itoobiya ay tahay oo haddii intaa magaalooyinka la burburiyo aynan maadartay wadadu ay nabad u noqon oo fikir noocaasa ku jira oo Soomaali nacayba waan gartay madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii waa joogaan sida aan la soconno waxay la kulmeen ugaaska iyo waxgaradka kale ee deegaanka bal hadda ka waran ma la kulanteen idinku haddii aad la kulanteen se maxaa idinka baxay shirarkii ay xaggaa kusoo yeesheen waxa weeye anaa kuu sheegaya maad aragtay madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo hogaankii nabadgelyada Itoobiya israacay oo dirdhaba tegay waxay arrintaa dirdhaba u tageen kolka horeba arrimahan way socdeen oo may tegeen oo odayada iyo ugaaska lama hadleene waxay intaa u sameeyeen xanaaqay dadkii tacsiba u fadhiisteen xilliga maad aragtay Soomaalida tacsiba u fadhiday shalay aroor waa kii dawaale iyo la kala xidhay ishaca oo wax isku maran la waayay magaalada dirdhabada wixii ka baxay waa la xidhay shiraaciyaa la xidhay shiraaci dadkii tacsiba u fadhiyeen dariiqii isku xidhayay dirdhaba iyo Jabuuti marka dadku ay tacsiba u fadhiyeen ay yidhaahdeen annagu 3 cisho tacsiba fadhinaynaa ay wadadiina xidhantay oo baabuurtii maaragtay fiilo dheer ay galeen oo dee haddeetoole la kala xidhmay dhinacanna waa markaa waxa iyaga dee lasoo qasbay oo la keenay dirdhaba si wadada loo furo xilligaa ugaaskii dadkana waxaa lagala hadlan wada furistaaba ayada wax kale oo maadaragtay dee horeba way yiman lahaayeen oo dadka la hadli lahaayeen dee hore uma yiman dadka lamay hadal oo maadaragtay may tacsiyadeen waxba kamay qaban arrintaa laakiinse dee odhan mayno maadaragtay iyaguna dad la qasbayay oo xoog lagu haystay ahaayeen oo iyagaaba lagu maadaragtay lalahaa idinkaa ka dambeeyaba kacdoonkan Soomaalida dadkanina kacdoonku wuxuu u yimiday wuxuu ahaa kacdoon nabadeed oo dad doonaya xaqii xaquuqdoodii unbay ahayd dad maadaragtay wax burburiyaya ama wax diidaya ama dariiqyo xidhay maahay marka ay yimaadeenna shacabku dood iyo ogaansi odayaalba dadkii dhalinyartii waa lala hadlay dadkii waxay yidhahdeen 3 cisho tacsiibaan dambaysana maye dariiqa fura waa yahay waan furaynaa dee hawshii annagaa wax ka qabanayno dacwaddii waan wadaynaa halkaasay taagan tahay xilligaa iyaga imika dee hawl baa u taalla in maadaragtay dadka xaquuqdoodii ay u doodaan ay soo celiyaan baa u taalla annaguna waan ku garab siinaynaa arrintaa waayo wax maanta laisuga horjeysto ama mise maadaragtay dadku ay ku kala qaybsamaan arrintani maaha waa arrin umadeed waa dad dhibaataysan xilligaa itaalkoogu intuu doonay ha noqde madaxweynaha iyo ku-xigeenka itaalkoogu iyo itaalkay kuleeyihiin Itoobiya iyo maadaragtay waxay soo goyn karaan waan arki doonaa annagu kuwii taageeraan ee arrintaa ku taageera waan gartay ugu dambayntii waxaynu la soconnaa in deegaamada dhaca xuduudda Soomaalidu ay leedahay qoomiyadaha kale gaar ahaan qoomiyadda Oromada iyo Canfarta ay ka jiraan ololayaal qorsheysan oo aad moodo dalbalaarsi cad in lagu samaynayo arrintan dawladda dhexe waxaa lagu eedeeyaa inaysan dhexdhexaad ka ahayn ama aysan daacad ka ahayn khilaafka iyo isjiidka u dhaxeeya deegaamada mar haddii ay sidaa tahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee laga yaabo afkaaraha kala duwan iyo kala qaybsanaanta qabyaaladda iyo waxyaalahaasi ay ku jiraan maxaad ugu baaqi lahayd ka siyaasi aadan allaale ahaan horta waa runtaada waxa weeyaan maanta Soomaali iyadaa u naqan Itoobiya marka la eego waxa weeyaan deegaankeygii dambaan meelo badan xuduud dheer baan la leedahay Oromada tan Canfartu
وواحد كده مالي انتصام واحيو وضد الوديان بها وضمع من عدولة إثيوبيا كي من دين ورجي هراء تجري ويسميين أنقله حدود غير بالله لنا رمضان ما أنت الدولة إثيوبيا يدا حكامينيس مرتا ضمع ده ودول بابا إياه كجرا حلقة وحوية الوحى أرتقل لها رجع إن رمضان وحى لها إن وضد ولا لا نحي حدي ولا الكلمة ضعف iyo idinka dambaynaysa ama dambaynoo tahay dul balaarsigaas indala-aanta ka jooga hadday tahay mooyaale iyo hadday tiro dhaba tahayna magaalooyin labada magaalo waaweyn waa magaalooyin Soomaaliyeed ha ku hintaaqmina waxba nigama hirgalayo cadaawad u baad Soomaali gashanaysaan cadaawad aad gashataan idinkoon bay nii dardaan waxa oran lahaa waran iska kaashan abaasiiniyankan oo ma aragtay ama arkayno idinkana nii danaynin annagana noo danaynin aqli ha lagu daro waxaan wada yeelano aan wax iska wada caabino dabacana jooji baa oran lahaa Soomaalina waxaan oran lahaa Soomaaliya maanta wada arkaysaa meeshaad joogtada adaa u noqon maanta dad waxa weeye horta in aad muujiso Soomaalinimadaadii iyo dadnimadaadii inaad isku kalsoonaato inaad ma aragtay soo jeedo geeskan Afrika uu walaaqan yahay Ethiopia waxay bari noqon doontaa Ilaahay baa karan waa tan oo aan arkaynaa amxaar iyo tigreneeshu kala mar waa wax cad oo arkayna bari toolana Oromo iyo amxaar xiisad adag baa dhex taalo oo ay magaalada Addis Ababa waxa weeye waxaan Ethiopia dhan walaaqan tahay marka Soomaaliyay midnimada Soomaaliyeed baa wax ku noqon haddii Ethiopia ay si kale inda kala yeelatana adigoo isku duuban waxaaga inaad faraaq ku qabsato haddii Ethiopia ay wada noolaanayso oo nidaam iyo wax la sameeyana adigoo isku duuban xaqiiq waxaad lahayd aad Ethiopia ka goosato waa anuuntaada oran lahaa midnimadaadu waa muhiim maanta waxaad Ethiopia ka hayso ma jiro waad bahdilan tahay Soomaali aad buu bahdilan tahay hay'adaha dawladeed oo dhan inuu ka soo qaad Ethiopian Airlines hadday tahay qoladan koraanka hadday tahay qolada telefoonada hadday tahay baalanka hadday tahay wixii Ethiopia aan wada lahayn waxba kama hayno waan bahdilan tahay dawladda Ethiopia federaalka waxba kama muhiim hal wasiir baa meesha jooga oo ma aragtay isaguna ma aragtay maanta aan arkayno in uu isla meel ku xidhan yahay kolkaa waxa weeye Soomaali waxaan u leeyahay war midnimadaada wax weyn bay tahay maanta midnimada loo baahan yahay dareenka midnimada waxa ku gaaro dhulaha wax intaas aan u leeyahay
akhyaarta hawada nagala socotay waraysigaasi siyaasiga ruucadaaga ah ee aadan alaale ayaa ugu dambeeyay عويسنيمدان عاوا برنامجك إليس تي في ويدن كنت لقليا تانية برنامج هذا حقا انتان سوي معنا انه وبهذا إليس تي في ويضا اسكو دوان إذن نبدأ يو نوري كولانتي